بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وديال وايان لقيت دي افرحو اذن لسعود سينية وراركي وقدم بي ارمها الصومالية يا عالمكا وضبدا ادو ودن كاتي في كدا ودون تان وحا كاميدا وراركي وقدم بي دقالكا قبلكا تكراي شعبكا تكرايقا او لوقو باقي انو اي هوبكا قاتان اونا ديار قروبان دقال سراكيشا كسو تشي دي ديگانا دا تكرايقا اي توبيا او حسنات دي لغا حيوبيي توركيقا اوقو انسدي انو جاعا كل جيو وزير دبدايت كامراي kan ka oo Istanbul imaanaya maxaa la isku maagay guushi Joe Biden oo saameyn ku yeelanaysa Saudiiga iyo dalal dhowr ah cashadi abaayo dahabadi kaluunka duban dalbatay ee digirta duban loo keenay sheeko maad badan maxaadan ka ogeyn arooska aadka loo hadalhayo sida daada gabadha yari ma kale Soomaaliya iyo midowga Yurub oo kala seexday heshiis ku kacay 98 milyan oo euro iyo dawladda federaalka oo ugu dambeyn ogolaatay inay dib u eegis ku sameeyso imtixaanka 2020ka qodobadaasi qodobka kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13ka November 2020ka imikana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore ciidamada cirka Ethiopia ayaa sheegay in ay maanta duqayeen baqaro hubiyo goobo shidaalka lagu keydiyo oo ku yaala gobolka Tigray iyadoo uu sii xoogaysay dagaalka isla markaana kumanaan qof ay u qaxeen dalka Sudan taliyaha ciidamada cirka General Yelma Madreysa ayaa sheegay in goobaha la weeraray ay ahaayeen kuwa ay Tigraygu qorsheynayeen in ay u adeegsadaan in ay weerar ka soo qaadaan sida ay ku warantay warbaahinta dawladda taageersan ee Fana asay sheeg qof degan magaalada caasimadda ah ee Mekela ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay san jirin wax duqeyma ah waxa uu intaas ku daray inkastoo adeegga isgaarsiinta iyo bankiyada aysan wali shaqeynin haddana dukaamada iyo suuqyada dib ayay u furmayaan dhanka kale tan gobolka Tigray ee dalka Ethiopia waxa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay dagaalka u dhaxeeya ciidamada militaryga dawladda federaalka Ethiopia iyo xoogag taabacsan dawladda deegaanka Tigrayga dagaalka socda ayaa dhaliyay qasaare aad u badan oo soo gaaray ciidamada dagaalamaya iyo waliba dad shacab ah waxaana jira cabsi laga qaba in xaaladdu ay ka sii darto ayna dhacaan dagaal kuwii hore ka culus xukuumadda maamulka Tigrayga ayaa shacabka Tigrayga ugu baaqday in ay guryaha ka soo baxaan ayna qaataan hubka si ay isaga difaacaan duulaanka xoogan ee uga imaanaya ciidamada dawladda federaalka Ethiopia shacabka Tigrayga gaar ahaan dhalinyarada ayaa bilaabay in ay hubka qaataan iskuna diyaariyaan dagaal waxaana wararku ay sheegayaan in maamulka Tigrayga way bilaabeen in uu dhalinyarada dagaalamay karta uu hubeyo dagaalka u dhaxeeya dawladda federaalka Ethiopia iyo maamulka Tigrayga ayaa qarxay kadib markii ra'iisul wasaaraha Axmed uu amray howlgal military oo looga jawaabayay weerar xoog badan oo Tigraygu ay ku qaadeen saldhig ciidamada federaalku ay ku lahayeen deegaanka Tigray mudaniyal ka tirsan aqalka sare ee Ethiopia ayaa ansixiyay in xasanada lagala noqdo 39 saraakiil oo ka tirsan maamulka Tigray kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud xubnaha xasanada laga qaaday waxaa ka mid ah Depression Gabramachel iyo saraakiisha kale ah Abay Tiseya Ambassador Abdi Salam Plema Kadido Reda Gebra Fosson Araya iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan TPLF dacwadoogayaasha waxay sheegeen in raggan looga shakiisan yahay inay ka dambeeyaan weerar lagu qaaday ciidamada dawladda iyo dambiye kale to dawladda federaalka ee dalka Ethiopia ayaa duulan culus ku qaaday deegaanka ka tirsan dhulka Tigrayga kadib markii ay ku eedeysay in ay ku xadgudbeen dawladnimada ayna wadaan qorshe ay ku burburinayaan dawladda dhexe ee dalkaasi aga guatarina akletana wasiir dibadka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa go'aansaday in uusan la kulmin dhiggiisa Mareykanka ee Mike Pompeo kaasoo lagu wado in uu todobaadka soo aadan soo booqdo magaalada Istanbul madaxda Turkiga ayaa ka careysan in ninkan u diiday inuu yimaado caasimadda Turkiga ee Ankara isagoo marar badan uu gobolka yimidna dhinaca maray Turkiga isagoo aad ugu meereystay Israa'il Giriiga iyo Khaliijka haatan oo ay wax ka yar 3 bilood u harsan yihiin maamulka Trump ka hor inta aanu xilka qaabsanin madaxweynaha dooran ee Joe Biden wuxuu Bombay Turkiga ka soo daray booqasho biri bilaabanaysa soconaysa 23ka ilaa 24ka November taasoo ku imaanaya bariga dhexe waxaana ku jira isla dalalkii uu iimaan jiray sida Israa'il Saudiga iyo Imaaraadka asaate booqashada bayee Turkigu ma aha mid rasmi ah oo ku bixinaya Ankara balse waxa uu doonayaa inuu boqdo lana kulmo wadaadka kaniisada Orthodox Patriarcha Bartholomew ee Istanbul si uu xoojiyo waxa lagu sheegay xurriyadda diinta taasoo la
dafteeda loo gartay door xul ku jeeda Turkiga oo dhawaan masjid u rogay Hagia Sophia oo asal ahaan kaniisad u ahayd Islaam madhabta asal raaca ah ee Orthodox. Saraakiisha Turkiisku waxa ay cadeeyeen in aan Kosovo waxa kulan ah la qaadan doonin Bombay hadii aanu Ankara ku iimaanin booqasho rasmi ah ayaa ila dawladda ku dhawi u dusiyeen MA. Iyadoo wafdiga Mareykanku ay ku qeylisameysanayaan inuu jadwalku ciriiri ku yahay oo aanu isu mari karin labada magaalo sidaas darteedna Istanbul lagu qaabilayo. Bombay oo muranka bariga badda dhexe Greega la saftay sidoo kalena Kurdiga taageero u muujiyay ayaa horay aanu marna u imaanin Turkiga oo haatan iyaguna la ciyaaraya siyaasad la yiraahdo waji kaamalihi maadaama uu xilka ka dagayo si kasaba. Waa tahay bal dhinaca kale tan xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo gobolka Qaliijka ah ayaa ah mid soo bilaabmay 1945 isla markaana laga yaabaa inuu sii jiro balse isbeddelada ayaa iman doona laakiin isbeddeladaasi ma noqon doonaan kuwa dhamaantood laga soo dhaweeyo caasimadda Qaliijka. Donald Trump ayaa wali ku adkeysanaya inaan looga guuleysan doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi waxa uuna sheegay in dimuqraadiyiintu ay codadkii la dhiibtay ay ku shubteen. Wadamo dhowr ah ayay muddo dheer ay ka jawaab celiyeen guushii Joe Biden waxaana ka mid ah dalalka Sacuudiga oo horay muddo yar ugu soo hambalyeeyay markii madaxweynenimada loo doortay sanadii 2016ka dalalkan ayaa waxa ay lumiyeen saaxiibkii ugu weynaa ee u fadhiyay xilka ugu sarreeya Mareykanka talaabadaasi oo saameyn ku yeelan karta Sacuudiga iyo dalal kale oo ku yaala Qaliijka Carabta. Waa tabalka kale tan Facebook ayay iska barteen caawa ayay maqaayad ay isku raaceen cashafood ayay ka cunen isaga ayaana qarashkii bixiyay markii ay soo bixi rabaan ayay ku tiri abaayo caasha ayaa casha ii soo dirsatay gacaliye ee aaway kabalyeerigii kadib waxa ay dalbatay haaf bariis iyo kaluun soolan oo safari ah yarkii oo dareemaya in uu lacagtaasi isagu bixin doono ayaa isaguna ku yiri abaay aniguna xitaa awoowahay ayaan casho u qaadi rabaa waxa uuna dalbay haaf cambuulo ah oo safari ah. Markii uu kabalyeerigii ku tagay ayuu istaagay isagoo iska dhigaya qof taleefan ku hadlaya kadibna inta baxay ayuu kabalyeerigii u tagay waxa uuna weydiiyay qiimaha cashada. Kabalyeerigu waxa uu sheegay in bariiska iyo kulunku yihiin $12 cambuuladuna ay tahay $1 waxa uuna ku yiri saaxiibow iska dhaaf dalabka bariiska iyo kaluunka ah ee labadaba cambuulo ka soo dhig waxa uuna hormaris ugu diray lacagtii cambuulada oo isku noqotay $2 kadibna gabadhii ayuu u soo laabtay. Kabalyeerigii ayaa dalabkii keenay labadii cambuulo ayayna kala qaateen balse gabadhu waxay u malaysaa inay bariis iyo malay wadato. Markii uu guriga tagay ayuu wacay waxa uuna ku yiri abaayo kabalyeerigu dalabkaadii in uu aniga isiiyey ayaan u malaynayaa oo bariis iyo kaluun ayaan wataa ee adigu miyuu dalabkeygii kugu qalday inta furtay ayay ku tiri ha abowe aniga ayuu isoo siiyey cambuuladii aad awowe u dalabtay waxa uuna ugu jawaabay sorry awowahay wax aan cambuulo ahayn afka ma saarayo aniguna waan casheeyey adiguna iima dhaweed ee hadda bariiskan iyo kaluunkan seen yeelaya sharafay. Waxa iigu dambaysay isagoo cambuuladiisii cunaya oo ku haysaya nin lagu seexdo waa seexan. Waa ta dhinaca kale tana waxaa marar badani dhacda in lagu mashquulo nolosha qaaska ah ee dad badan oo wax xog ah laga haynin duruufaha ku hareereysan iyo dooqa ku dhex jira. Waxaa aad loo maagaa oday gabar aroosay amaba habar wiil yar aroostay iyadoo aan la tixgelinaynin qaasnimada noloshooda taasoo qalad weyn iyo weliba badownimo ah. Wariye Cawil Cali Jaamac ayaa yara iftiiminaya sheekada dhabta ah ee Farxiye Cabdi Faarax waa caruusadda da'deeda ay ka dhalatay hadalhaynta faraha badan kadib sawirro laga baahiyey xafladda arooska iyada iyo sheegeyda Maxamuud Abshir Fande oo ka dhacay dooxada ceel waceyseed ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah qoyska gabadha oo aynu la xiriirnay kadib markii dadyow badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen da'da gabadha oo ay sheegeen in ay ka yar tahay heer ay guur gaartay waxay ehelada caruusadu ay sheegeen in Farxiye ay 18 sano jirto. Arooskan hadalhaynta ka dhaliyay baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa ah mid ka duwan kuwii hore ee miyiga lagu qaban jiray isagoona noqonaya arooskii ugu horreeyay ee nuucan oo kale ah kana qabsoma miyiga. Xiliba Maxamuud Abshir Fande ayaa ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa uu sheegay in sababta ku dhalaysay in uu dhisto baadiyaha ay tahay soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ay dhif tahay in arooskan oo kale uu ka dhaco miyiga. Arooskan Maxamuud iyo Farxiye waxa uu tusaale u yahay adkeynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah.
agaagwaata dhinaca kale tana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyay kulan ballaaran ee u dhexeeyay xukuumaddiisa iyo ururka midowga yurub kaas oo ka dhacay muqdisho kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka socday ururka midowga yurub ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac gaar ahaana doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta sida uu shaaciyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo soo saaray qoraal kooban waxa uu guddoomiyey wadahadal heer sare ah oo soomaaliya iyo midowga yurub ay leeyihiin waxa uuna ku saabsanaa arrimaha wadaagga labada dhinac ee loola jeedo in lagu sii xoojiyo iskaashiga socda ee doorashooyinka oo soo socda dib u habeynta dhaqan dhaqaale iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku salaysan ruuxda hindisaha horumarineed ee ay leeyihiin soomaalida iyo kuwa ay hogaamiso soomaalida ayuu yidhi rooble sidoo kale labada dhinac ayaa kala seexday heshiis ku saabsan wejigii labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka kaasoo uu ku baxaya lacag gaaraysa 98 milyan oo yuuro waxaana seexay wasiirka wasaaradda qorsheynta mudan ee jamaal maxamed xasan iyo safiirka midowga yurub soomaaliya waxaan rajaynayaa in barnaamijkani wax badan ay ka taro kobaca dhaqaale ee dalka ayuu hadalkiisa raaciyey ra'iisul wasaaraha midowga yurub ayaa soomaaliya ka taageera dhinacyo muhiim ah sida dhaqaalaha ammaanka siyaasadda iyo dibowdhiska ciidamada ugu dambeenna xog uu helay waddanka t v ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya cabdulaahi abuukar xaaji uu wado qorshe lagu baaraya cabashooyinkii ka dhashay imtixaanka qaranka ee dugsiga sare ila wareedyo muhiim ah oo ku dhow wasiirka ayaa waddanka t v u sheegay in wasiirka iyo xubno ka socda bahda waxbarashada iyo siyaasiyiin reer muqdisho ah ka wada hadleen dooda waxbarashada guddoomiyaha midowga iskuullada gobolka banaadir ayaa dhowaan magaalada muqdisho ka sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in wasiirka uu baaritaan ku sameeyo cabashooyinka waalidiin badan oo ardaydoodu dhacday sanadkan rajo weyn ayaan ka qabnaa in si dhab ah loo baaro imtixaanka ay wasaaraddu qaaday hawshaasna waa bilaabatay mana raba inaan galo faahfaahin kale cabduqaadir maxamed xasan oo ah guddoomiyaha midowga iskuullada muqdisho ayaa yidhi lama hubo inta ay qaadan karta dib u eegis natiijada ardaydii dhacday oo gaaraysa ku dhowaad 10,000 oo arday sidoo kale lama oga sida ay u xallin doonto wasaaradda waxbarashada soomaaliya inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiirka dadkii la hadlay uu u sheegay in midkii la baaro haddii uu khaladka ka yimid dhanka wasaaradda la sixi doona haddii ay ardadu dhaceen ay dib ugu laaban doonaan waxbarashadooda qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii waddanka t v inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonnimo